waa masjid qadiimi ah oo ku yaalla xaafadda ceel hindi ee degmada howlwadaag ee magaalada muqdisho. Dadku deegaanka waxa ay ku sheegayaan in masjidkan uu jiro muddo nus qarni ah, waxaana masjidkan haatan ku bilowday dhismo lagu ballaarinayo. Sheekh Maxamed Aadan Barrow ayaa warbaahinta Daynina la hadlay, wuxuuna erayo baraarujin ah u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan dhismaha Masjidul Ceel Hindi. Sidoo kale waxa uu sheegay sheekhu in masjidkan ay soo mareen culimmo caan ka ah geyiga Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahaa culimmadaasi Sheekh Boqolsoon, Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Faarax Gacmey, iyo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah mashaa'iqda sida weyn looga yaqaano magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale culimmo kale ayaa soo maray masjidkan, kuwaasi oo qaarkood ay geeriyoodeen. Sheekh Maxamed Barrow ayaa sidoo kale sheegay in dhismaha masjidkan uu marayo heerkii koowaad, haddana la dhameeyo dabaqii koowaad, islamarkaasina laga doonayo in laga dhigo afar dabaq, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad ugu baaqay in ay il gaara ku fiiriyaan Masjidul Ceel Hindi. Alxamdulilah rabbi caalamiin, rabbiya nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahuma calaa nabiyina maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin amaa bacdu. Sida maaragtay wariyaha uda sheegay, masaajidkan waxaa la yidhaaha Masjidul Ceel Hindi. Masaajidkan wuxuu maaragtay u dhisan yahay waqti badan oo fog ayuu dhisan yahay. Masaajidkan wuxuu caan ku ahay waxa la dhihi jiray maxaa yeelay saxwada Islaamka oo ugu horreeyay maaragtay Sheekh Maxamuud Ciise ugu horreeyay oo ku xoga maaragtay Sheekh Boqolsoon ninkaad ogeedano maaragtay ku jira maaragtay meel walba ku jira oo isagoo dhintay dacwadiisa maaragtay fulina waxaa ka mid ahay Sheekh Cabdiqaadir Maxamuud Faarax ninka la dhihi jiray oo Sheekh Cabdiqaadir Gacmey ku magac dheeray. Waxaa maaragtay lagu yaqiin masaajidkan sheekh la dhihi jiray Sheekh Daar Cabdi oo caan ku ahay maaragtay masaajidkan wuxuu yahay marka masaajid qadiima oo masaajidii magaalada ugu horreeyay oo ka mid ahay. Maxay magaaladu waxay ku ekaadda halkaanay ku ekaadda meeshaan godka hadda naga sheeyo oo degmada Howlwadaag ayaaba ku ekaa jirta masaajidkan wuu dhisnaay. Masaajidkan walaalayaa marka waxaa waaye masaajid qadiima oo ahaa masjid towxiid ah, masaajidka maaragtay dadku ay wax ku fahmeen, masaajidka dadka ay maaragtay diintooda ay ku fahmeen oo khayr allah siiyaa Sheekh Daar Cabdi maaragtay dadka uu ku fahamsiiyey towxiidkooda uu ku fahamsiiyey xijaabka uu ku fahamsiiyey oo madiinta islaamka dadku ay ku fahmeen ayuu ahaa masaajidkan. Masaajidkan marka waxa uu ahaa laba qaybood, qaybta dambe waxaa lagu koriyay markii ay dowladda dhacday oo burburka ayaa la iibiyey. Qaybta ugu horeysa waxaa bixiyey asoo villa sidiis ah ayay maadaama meeshaan aysan lahayn masaajid aysan lahayn ayay u bixiyey. Waa qaybtan koowaad oo nasoo xagta waa qaybtaas waxaa bixisay reeraa bixiya oo villadoodu ugurigoodu uga baxay oo maaragtay saas masaajidka lagu dhisay, saasoo masaajidku u ahaa jiray. Masaajidkan marka waa masaajidka dadka ay wax ka barteen waa qur-aanka tafsiirkiisa iyo maaragtay ku dhaqankiisa iyo maaragtay shareecada islaamka. Masaajidkan masaajidi waxa ugu horreeyay laga barta ayuu ka mid ahay oo ahay masaajidkii maaragtay ay dadku badi ay usoo aadi jireen, xaafadaha ay uga soo aadi jireen. Masaajidku waxaa ku xogay weliyaha ku xogay oo maaragtay Sheekh Cabdulmajiid oo qur-aanka oo ku akhriyay tafsiirka dhulka oo tafsiirka uu ka akhriyay jiray. Xaafaddan marka waa munbac masaajidka, munbac weyn oo masaajid islaamka ka mid ah, mid ku weyn ayaa ka mid tahay marka. Walaal marka masaajidka maadaama uu burburay oo maaragtay dagaalladii uu ku burburay oo maaragtay masaajidka oo dhulka uu galay ayaan waxaan isdhahan marka masaajidkan fahamnay inuu wax u baahan yahay runtii. Dadka xaafadaha waa gooni, laakiin cid kale oo nasu xarita male annaka u iibinay maaragtay dhulka wax qaar ugu iibinay qaarna maaragtay dadka ayagoon sidoo kale nagu daysaday saasaan ku dhisay marka. Laakiin maanta wuxuu taagan yahay meesha noogu dambeysa u taagan yahay annaka. Anagu intaasaan gaarsiinay, hadda waa dabaqii koowaad ayaa maaragtay ku dhabaaday oo shubkii waa u dhaman yahay. Waan soo dadaalnay intaas u joognay, hadda wax u baahan yahay maxamed dadka islaamka u baahan yahay. Maxaa la ilaahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay waa anal masaajida lillaahi falaa tadcuu maca allaahi axada, masaajida allah iska leh. Inal arda lillaahi yuurithuha man yashaa, dhulka dhan ilaahay baa iska leh,
لكن كم وحال يراها بيت الله على يراها نكان جرجا وحال يراها بيت فلان على يراها هبل جرجيس هبل جرجيس هبل جرجيس لكن كم مرك اللي ما تسمع إليهن جرجا إلى هاي وامرك جرجا إلى أمرك عدك رح تبله ولا أنا جا ولا عدد وينك وريها ولا متك دوبا ولا متك جوجا ولا متك روح كستو إسلام أيو مارت أوي هاي نبقى عليه الصلاة والسلام حول هاي من بنى بيتا بنى الله بيتا في الجنة روح الدنيا جر إلهي أقول له كل سا إلى قيام حول سا جر كل سا مرك الدنيا ده أنا نبقى حول عليه الصلاة والسلام أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70 عمر نبقى عليه الصلاة والسلام تدك الله نحرسن نقول بتقي في عنا مساجد استوى هاي أصلا كوي نريد والله بالله ور إلهي مارت تكبر تكبر قديم ور ما أنت فرصت والله ما أنت فرصت كم فرصة واية أسيك هو مباهنا أنا أباهن ولا لي مركب حدث كان مارتان أن كتر سينا كتر سينا ذات كان كتر سينا إن اللب حان صدقة صدقة وحل عناه أضب حسد أو نفقي بحد حسه وأنا مات وصدقة أما كان صدقة جاري واي ولد صالح يدعو له النبي عليه الصلاة والسلام ولد صالح يكون دعية ويكش كان ولد صالح وقت لمنا ولد صالح وقت لمنا وقت لمنا لكن كان وقت لمنا يمرك ولا لي مركب حان معنا ذات كان كتر سينا وحان ذات كتر سينا مساجدك واكن قرق إلهي واي ما أنت وعدله وأبهايا دد أبهايا الله إلهي وكون قريه وهو أبهنا لكن هذا أبهن مركب وحان نفتي ذاتين ما عرفته عن كثر سينا مساجد كان إن لقى سوق يبقى له روح هالكيش كيس كر والله أنا كإن أنا ولي أنا إذا عاد أنت تقني مدهن حو هاي حو هاي نو سو حينا ولي مدهن مدهن لكن دد هذا كخير كبس مركب إلى خير سيو تي في كان ما عرفت إلهي إلى أسنان خليكم مد ورا إلهي ما إلى حفظي الله كده مركو أدعينا إذا كان وحان كل ترتار من هذاك وحان كل ترتار من كان هل كقف كده كده يا هل كوس أجارك أجري سأ الله ينصق من أي أدور أجر كل هذا مرك إن شاء الله وهذا كم كل ري خير الله نسيو مساجك واكن ما عرفت كل يوم ينصق دوب إن شاء الله حوا عوان كيسي ولا لي وحان كجب بهنا أنا كذي كم بهين وحان لين كجب بهين مساجك كجب بهين ما عرفت أنا تقريبا أتان أنا أروح بتسستان ور هسلين صدقة جا صدقة هسلين كم واجر ياه هل دولار صدقة واجر هسلين ها وح الله يا الواحد لبث وما تقدم لأنفسكم من خير تجدوا عند الله يعني واحد إلى ور برسنتو أي الله ذا نبغى عليه الصلاة والسلام وحول له هاي وحول له هاي ونبغى عليه الصلاة والسلام له هاي مالكين يا مالك الكيد عشينا لين رسول الله مالكين جعل مالكين وكين ومالك يقول لين مالكين كان لين كان مارست أدلاهين وورثها ولا كان دخلها ما انت ما انت انت ميت كان له غرغان ولا كان دخلها بل انه خبرك عبا